wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay ku soo dhawaada akhbaraadkii ugu dambeeyay waxaana ku eegi doonaa dhankaasi iyo Garoowe doorashada saacado un ayaa inaga xigtaa 6 qodob oo gorfeyn ah saameynta ururada diidmadii Xasan Sheekh halkay ka baxday taageeridii beesha caalamka iyo su'aal dul hoganaysa siciidani ayaan daawada barnaamijkan ku soo koobi doonaa oo warbixin ay u badan tahay falanqeyn إن الله سعى فضلا هرانته إلا إيرماتك أنكو بلابو داوديال شان إيلاباتن سنوي بنتلان هايستين نباد إيدقناشو وحي قميست شان إيلاباتن كبش ميز كو ديارين إيساقا بشادة دورة شدد ويني وهي شعب كوعو دينا يان حبناها قولياشي ديقموينكا سيديد يوتبان سنكوهر بنتلان ايا بلودير اسمها قولياشي ديقموينكا وهي سوحو ليان اودياشي دقنكا شاعينتا اي مسؤوليدنا ايلاده هاي وساردة ارمها قدها madaxweynuhuna xilliga uu doono uu wareegto madaxweyne ku kala diri karo laakiin hadda dadweynaha ayaa cod ku soo saaraya xubnaha ay doonayaan ee xildhibaanada ah xeer number 5 ee Puntland waxa uu noqonayaa mid waara warbixintan waxaynu ku eegeynaa 6 arimood oo doorashadan taabanaya koo yaa ka qaybgelaya dadweynaha ku nool 7 gobol oo ay ka sii dhambilmeen 33 degmo oo sida muuqata هلي هب سنابسيغا مامولكا ايا قاتي كار كعود بحنتا اسكون الديبان قليي إني وعوديان قولياشي دقموينكا حلي الردا ترتمي قاركود اي مرانسانايين هادا كارك والي بحيي ولوهو نوار دماضي 3,200 يتدباتا مشرحة ياز ديبان قليي سيئو نقضان حبناها قولياشي دقموينكا ومشرحينا ايل قرر يوفين أي أكتوبر لبكن كوبي إلا باتنكي لغا قبتي دورشوين كددويني تاس ويعد بحيال ددوين الصوت دورتين حبناها قولها ديغان كايمان تكشقين ايا سحن سحادة كالالاتي دورشوين كاس ايا ساقدي بادي قبالة دا كالا منطقة دا وشان إلا باتنكا ايغان السناديق دا ودرير ايا inta badan shacabka Puntland waxay isku raacsan yihiin inay tahay talaabo wanaagsan in codkooda ay ku doortaan xubnaha golayaasha degmooyinka maamulaya xamaasadda dadweynaha u qabaan doorashada waxa laga dhehday isu soo baxyadii dadweynuhu sameeyeen maalmihii u dambeeyay labo 9 urur siyaasadeed oo loolan u eg nolol iyo geeri dhaxmarayo doorashadani waxa ay nolol iyo geeri u tahay 9 urur siyaasadeed oo harjag xoogan ku jiray muddooyinkii la soo dhaafay kuwaas oo ka soo gudbay heerar kala duwan oo kala reebid ah ilaa iyo haddana sida la og yahay 3 urur siyaasadeed ayuu ogol yahay dastuurka Puntland inkasta oo soo jeedinta madaxtooyada ama xukuumadda aan weli helin codka baarlamaanka laga codsaday in tirada xisbiyada laga dhigo 5 xisbi lana furo dastuurka laakiin weli looma codeyn haddii aan raacno soo jeedinta aan la aqbalin ee xukuumadda 5 urur siyaasadeed ayaa laga filayaa inay doorashadan ku soo baxaan codadka golayaasha degmooyinka loolan adag ayaana degmooyinka ku dhaxmaraya ka oo ay xukuumaddu leedahay mideeyo ay ku xoogan yihiin siyaasiyiinta siciidina is hayaan sinacad oo hoggaankeedu yahay maxamuud qaliif jabiye mustaqbal oo ay ku jiraan shiraakooyin siyaasadeed oo isku tagay ama gaashaanboor kala jihan noqon kara ifiye oo urur macallimiin leeyihiin ayaa la saadaalinaya inay noqon doonaan 5 urur ee codadka ugu badan helaya laakiin arinta xiisaha leh waa sida lagu kala guuleysto xubnaha golaha deegaanka ee caasimada gobolada gaar ahaan 3 magaalo ee yaalaan codadka ugu badan ee kala ah Boosaaso Garoowe iyo Galkayo waana ayaga ugu badan ee ururada siyaasadda xoog galiyeen sida ka muuqatay loolankooda haddii ururada aan ahayn ka ay helaan codadka ugu badan ee magaalooyinka waxay noqonaysaa in ururka dawladda laga adkaaday laakiin degmooyinka laamiga ka lexsan waxa la saadaalinayaa ururka ka inuu kaga xog badan yahay dhammaan ururada kale 3 doorashada oo jiha kale u leexinaysa xaalka Puntland 25 sano oo dadku ahaayeen canshuur bixiyaal aan su'aal ka keenin karin qaabka loo maareeyo lacagta laga qaado laakiin amni shacab ay haysteen hadda inay doortaan golaha deegaanku waa riix kale oo ay helayaan taas oo abuuraysa jawi ay kula xisaabtami karaan xildhibaanada golaha deegaanka سياسة أهان Puntland جديدة دورشة وحاو استاجينا يا كالجوي سياسات أو فائدة قصارى لبض بكينية يدو إنها اللغوها يسدي حزبية صباح ولف الجلان جراهن الدورشة برلمان كي يتمدحينها وقت جوديها شنايل لبكن أفر لباتنكو إن جحيان بلا كوبان إن حزبيو ay 26 May ka soo baxaan Puntland waxay furaysaa su'aal ah qaabkee noqonaya doorashada madaxtinimada iyo tan baarlamaanka loo midlan yahay waana su'aasha ugu badan ay isweydiinayaan siyaasiyiinta mantiqadaas taas oo aan warbixino gaar ah ku eegi doono 4 guul dani gaaray iyo su'aal dultaagan سعيدنا أيا نقنا يا مدحني أهري بنتلان أو كرب يهر جلين تقضب دستوري أو لوجو درستيشن إلى بعدين كسنة إلى صور عفي أهنا إن دت كمترياش الدجان كأيصور دورتان إن كستوي جيران على لحوجن أو لحري رهنان كل وجهه رمان إصدوري شوين كان هاي أشياء جول سياسات كسعيدنا وحال أيجي دوناسيد ووجوهفو ربتان كيسة يمدحلت كيسة جباب سجن ووضبقه شن مهم وقتها الصوماليا دورشدن Somalia hanaanka doorashooyin ka dadban oo la soo kordhiyay 2016 iyo gacan qabasho kuraasta ay ku yimaadeen dadka dooranaya hoggaanka ay dhibsadeen sida muuqata shacabka Soomaalida in Puntland laga hirgeliyo doorashooyin dadweyne oo ugu yaraan xubnaha golaha deegaanka lagu soo saaro waxay guul siyaasadeed u noqonaysaa madaxda dawlad goboleedyada koonfurta dalka iyo dawladda federaaliga ee Soomaaliya beesha caalamka oo taageerta Soomaaliya waxay maalin ka hor sheegeen inay qasab tahay in la qabto doorashooyin dadweyne Puntland ayaa sheegay inay 10 barayso maamulada kale ee koonfurta dalka inay wali dhankooda diyaar u yihiin qabashada doorashooyinka dadweynaha oo laga shaqeeyo Galmudug oo daris la ah Puntland ayuu gaarayaa sawaaxanka dadweynaha safafka taagan qorqoor ayayna ku tahay xujada ugu horeysa haddii uu qaato isla tallaabadan waxay ka dhigan tahay inuu heli doono limin siyaasadeed laakiin halka ugu adag ay saameynayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 20 maalin ka hor madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay inuusan u socnin tendada afisiyoni ee lagu soo doortay isaga iyo doorashooyin dadban hadiise ay ka ahayd fadhi kala kaca hadda dhabta ayaa timid waxaana ugu yaraan doorashada Puntland ay ku qasbi doontaa Xasan iyo Xamse in la helo wax ka bedelan labadii doorasho ee dadbanaa ee lagu soo xuray golayaasha federaalka tallaabo ay diidanayeen madaxda dawladda federaalka oo Puntland ay ku qasbayso waqtigan madaxweyne Xasan iyo wasiirkiisa koowaad Xamse Cabdi Barre ayaa bilowgii bishan ka digay doorashooyinka Puntland waxay sheegeen inay burbur wajahayaan deegaanadaas laakiin dadka deegaanka ayaa beeniyay warka madaxda qaranka كسكو إنه وأركيان دات سياسات أو كسو وجهن، دنك كلا واحد دوني سيدولة دفترة الصومالية إن دورشوين كدلك النوع عدل وجو أميو، برتميه بشي شركة دوسamareeb إن Puntland هريكم فرت دلك أوجس فرسين دام كفدرالك، مركلة دنك إذا يكتم مع دون نوع دورشة دوينها لو علنيو، وتلابك الدولة دفترة الصومالية دعر سياسات لوجو جامي، هدي وقت جن يهرج لأن حكومة دفترة هذا جوجت دورشوين دوينه، حكومة كستاء فدرالك تم ayaa dhigan doonta cashiradii ama habkii ay martay Puntland taas oo ah tacliinta ugu weyn ee hooyada federaalku dadweynahoodu bixinayaan 25 bishan ugu dambeyn 401,000 oo ah shacabka Puntland is diiwaan galiyay waxa hor yaala imtixaan adag oo ah sidii u soo saari lahaayeen xubno dawlad deegaan oo tayo leh 5 sano ee soo socotana ay kula xisaabtamaan canshuurta ay bixiyaan iyo dhanka kale xisbiye siyaasadeed oo noqdo kuwa leh ku dhac siyaasadeed aragti xambaarsan كهوفان شخصيات أركتيدود سيداس أو كالان أهين مقا عيالب بوسسك حزبية بوحية طبان كالسنة ينقسو وجهن وحقاك أديقونا فكرة داوضيال هوسته أما قيبته هوسي نوغوري بفضلن برامج كوركي يوربحنا ديو قدن بيا يدل السعطان ملك السواء جوكتان حلي وناكسن أيان هودا سيسارة إذن كالينا هاي إن حسوسنو لاس عارض وركي دوا إنو هرسينيين وركي يوربحنا دينا دنبه ayaan idinkugu soo gudbin doonaa Allah awood leh hadii uu raali ka noqdo intaas ka horeysa nabadii